kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaadaada wadayaal wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media waa habeennimo talaada taariikhduna waa 7/9/2020 qodobada wadayaal hadduu Alla idmo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dagaalada xoogan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya dagaalo xoogan ayaa lagu soo warramayaa in wali ay ka soconayaan deegaanada canfarta iyo axmarada ee dalka Itoobiya iyada oo dhinacyada mid walba uu guul sheeganayo waxayna warar hoose sheegayaan in khasaarihii ugu xumaa abid uu ka dhashay dagaalada ka soconaya deegaanadaasi iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan dhinaca kalena TPLF ayaa waxa ay warqad u dirtay 22 dal oo dunida ka mid ah waraaqahaasi waxyaabaha ku qoraa waxaa ka mid ah in ay guul iyadu u dhowdahay islamarkaasina dagaalada ay ku gacan sarreyso qodobo kale iyo arrimo kale oo badanna waa ay ku qoraayeen faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay ka bixi doonto imtixaanka hadda ay wajahayso isla markaasina barwaaqadii dalkaasi uu geli lahaa ay aad u soo dhowdahay dadkana wax ayuu ka codsaday warkeenna ayaad kaga bogan doontaan dhinaca kale madaxweynaha deegaanka Siidaam ee dalkaasi Itoobiya ayaa isaguna booqasho waxa uu maanta ku tagay magaalada caasimadda deegaanka Axmarada ee Baaradhaar waxa uuna ka hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya dhinaca Soomaaliyana wararkii u dambeeyay ee xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ayaan iyadana faahfaahin ka bixin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblana waxa uu la kulmay taliyaha cusub ee isagu oo u magacaabay inkastoo madaxweyne Farmaajo uu diiday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hooyada dhashay gabadha lagu magacaabo Ikraam Faarax ee lala yahay isla markaasina iyada awgeed ay xiisadda u dhalatay ayaa fariin aad u qiiro badan oo qalbiga taabanaysa waxay u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faahfaahinta arrimahaasi oo dhanna warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno dagaal aad u xoogan ayaa daawadayaal wali waxa ay ka soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya dagaaladani oo sida aynu ognahay u dhexeeya ciidamada military ee Itoobiya iyo xulufadooda iyo sidoo kale xoogaga Tigreega oo dhinaca waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in dagaalo lagu hoobtay ay ka soconayaan deegaanada canfarta iyo axmarada ee dalka Itoobiya xoogaga Tigreega TDF ayaa waxay sheegeen in 4 gobol oo ka mid ah deegaanka axmarada ama magaalooyin waaweyn ay iyagu gacanta ku hayaan isla markaasina ay ka arrimayaan sidoo kalena magaalooyinka iyaga gacanta u galay guud ahaanba dhinacyada canfarta iyo axmarada waxay sheegeen Tigreegu inay maamul ay u sameeyeen una sistemkii dawliga ahaa ee caadiga ahaa uu ku jiro magaalooyinkaasi qoomiyadda axmarada ayaa Tigreega waxay ku eedeysay ayna sheegeen in magaalada Leelibala oo ah magaalo taariikhi ah isla markaasina si weyn taariikh ugu leh diinta ortodoxka oo looga yimaado dibadda ay sanad walba kumanaan dad dibadda uga yimaadaan inay ku cibaadaystaan ama waxa ay iyagu jecel yihiin ay ku caabidaan kaniisadaha ku yaalla magaalada Leelibala oo la sheegay in ay yihiin ilaa iyo 15 kaniisadood oo ka samaysan dhoobo iyo sidoo kale dhagaxaan kuwaasi oo aad loogaga yimaado dibadda sanad walbana ay kumanaan iyo kumanaan dad ay yimaadaan kuwaasi oo doonaya in ay ku cibaadaystaan isla markaasina waxyaabaha iyagu markaasi ay caabudaan ay halkaasi ku fushadaan xoogaga Tigreega ayaa sida aynu ognahay magaaladaasi iyo magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada canfarta iyo axmarada dhowaanta gacanta ku dhigay waxayna axmaradu sheegtay in magaaladaasi kaniisadihii ku yaalay ee ahaa guryaha eebe waa sida iyagu markaasi ay sheegayaan in ay xoogaga Tigreegu dumiyeen oo kaniisadihii halkaasi ku oli jiray ee waaweynaa isla markaasina diinta ku suntanaa ay ciidamada Tigreegu burburiyeen oo calaamadihii iyo wixii oo dhan ay dhulka la simeen waxayna ka qoreen dacwado ku aadan falal fool xun oo ay axmaradu sheegtay in ay xoogaga Tigreega halkaasi gacanta ku haya ay ku kacaan sidoo kalena deegaanka axmarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u xoogan oo dhexmaraya ciidamada dowladda oo ay weheliyaan ciidamada deegaanada iyo kuwa axmarada iyo xoogaga Tigreega oo dhinaca gobolka Wallaa koonfurtiisa ayaana lagu soo warramayaa in dagaalada ugu culus ee waxba aan la isu reebanin ay ka soconayaan inkastoo dhinacyadu mid walba uu guul sheeganayo haddana xoogaga Tigreega ayaa waxay sheegeen in magaalooyin iyo deegaano horle ay gacanta ku dhigeen oo ay ku qabsadeen dagaaladii u dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanaduna waxay sheegayaan in
ay dib u riixeen xogaga tikreega ee duulaanka ah xaaladda Itoobiyaana waxay u muuqataa mid mugdi sii galaysa iyada oo dhinac walba awooddiisa ugu dambeysay uu adeegsanayo waxa isleynhayana waa Itoobiya oo keliya sidaynu ognahay ma jirto cid dibadda ka soo duushay qof kastoo dagaalladaasi ku dhinta ama ku dhaawacma waa Itoobiyaana dowladdii federaalka dhinac ayay la safan tahay halka tikreegu ayaguna ay dhinac ka socdaana si kastaba xaaladda dalka Itoobiya aad ayaa looga cabsi qabaa iyadoo dalkaasi ay ku nool yihiin dadka ugu badan qaaradda Afrika marka laga reebo hal dal oo keliya oo ah Nigeria haddii dalka uu burbur ku imaado oo dadkaasi ay qaxaan ayaa cabsi badan laga qabaa in adduunka ay qarar geliyaan iyada oo wadamada deriska la ah sida Soomaaliya Djibouti iyo Eritrea ay yihiin dalal aad uga yar oo dal oo dadka Itoobiya ku nool marka la garab dhigo xataa nus ayna kaga soo hagaagaynin haddii ay ku soo qaxaan wadamadaasi cabsi ayaa loo qabaa in Itoobiyaan badan oo soo gala ay saameyn badan ku yeeshaan haddii isbeddel aan laga sameynin xaaladda ka taagan dalkaasi dhinaca kalena jabhada TPLF ayaa waxa ay u dirtay qoraal beesha caalamka iyo weliba wadamo aad u tiro badan oo gaadhaya 52 dal warbixin ay TPLF baahisay oo loo diray dalal gaadhaya 52 dal ayaa waxay ku sheegtay inay wada hadal iyo xabadoojin ay diyaar u yihiin isla markaasina dhankooda ay ogol yihiin xal kasta oo macquula oo lagu qaboojinayo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya TPLF ayaa waxay sheegtay inay hadda dagaalka ka socda ay ku gacan sareen ayna ciidamadeedu guulo aad u waaweyn ka gaadheen iyaga oo jabiyey ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraya isla markaasina ciidamadeedu ay ku sii siqayaan deegaanada axmaarada iyo canfarta oo bartamaha mid walba ay ka gaadheen ayna sii socon karaan oo ay qabsan karaan guud ahaanba gobollada axmaarada iyo canfarta sidaasi oo ay tahay ayay warqadda ku sheegeen xoogaga TPLF waxaanu aaminsanahay inay xalka ugu habboonay uu yahay wada hadal iyo xabadoojin in la sameeyo waxaanu aragnaa oo noo muuqata in la dagaalamo oo dirirtu ay sii socoto in ay ka wanaagsan tahay wada hadalka iyada oo annagu guusha aanu ku taagannahay ayaanu haddana u nahay in wada hadal rasmiya oo macquula la galo diyaar waxaa wada hadalka diidan kuwa dagaalada ku jabay ujeeddada ay leeyihiin ma garanayno war-saxaafadeedka ka soo baxay TPLF ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi sidatan beesha caalamka iyo dalalka nabadda jecel waa in abiy axmed ay culays aad u xoogan ku saaraan sidii loo joojin lahaa dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya si ahaana wada hadal loogu samayn lahaa labada dhinac waa in beesha caalamku awood ay saarto kama hor iman karo haddii caalamka dhan uu isku raaco inay wada hadal lagu dhameeyo dagaalada mas-uuliyaddaasi beesha caalamku haddii ay qaataan waa aanu soo dhaweynayna waanuna ku faraxsannahay iyada oo aanu ognahay in annaga aysan dhib nagu haynin inaynu sii dagaalanno oo aynu gacan sarnay oo aynu gacan sarrayno aynuna sii gacan sarrayn karo haddana waxaa ka muhiimsan dagaalada iyo gacan sarraynta intaba wada hadal xaq ah oo la galo ayaa lagu yiri qoraal ay jabhada TPLF beesha caalamka u dirtay dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi isaguna isaga oo qoraal soo saaray xaaladda dalka Itoobiya waa ay qasan tahay waxaana jira dhibaatooyin kuwaasi oo dalal badan horay ugu soo dhacday imtixaanada inagu xeeran waa aynu ka gudbi doonaa dagaalkana waa aynu ka guuleysan doonaa kuwa dalkeenna ku soo duulay ee gudaha iyo dibaddaba ka yimid waxaana habboon in aynu hal dhinac isu raacno haddii shacabka Itoobiya oo dhan uu hal dhinac noqdo waa aynu qaqabanaynaa kuwa doonaya in ay burburiyaan dalka haddii kale oo la israaci waayo oo xaaladdu ay sii qasanaatana waxaynu hadda iyo kow geli doonaa in aynu dunno oo aynu burburno iyo in qasku uu sii socdo waxaa muuqata in hadda ay rajadeennu aad u fiican tahay kuwii soo duulay aynu jabinay ciidamadeenna iyo kuwa deegaanadu ay wax badan ka qabteen iyada oo dib loo jabiyey duulaanka ay ciidamada tikreegu ku ahaayeen burburinta dalka Itoobiya isku duubnaan ayaan uga gudbaynaa imtixaankana waxaynuna gelaynaa barwaaqo barwaaqadeennu waa lama huraan Itoobiyana ay taagnaanayso inta dunida jirto waa mid aynay cidna isweydiinaynin cid kasta qalbiga iyo niyadda khayr ha u sheegto hana la ogaado waddan dadkiisu aysan difaacin in aysan jiraynin cid meel kale oga timaada oo difaaci doonta sidaasi waxaa qoraal ku soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca kale madaxweynaha deegaanka Siidaama oo ka mid ah dalka Itoobiya isla markaasina ah maamul goboleedkii ugu dambeeyay dalkaasi uu yeesho oo Abiy Axmed intii xilka uu hayay uu isagu u ogolaaday maamul goboleed ayaa waxa uu ka degay magaalada Bahre Dhaare caasimadda deegaanka Axmaarada madaxweynaha deegaanka Siidaama Desta Ledemo ayaa magaalada Bahre Dhaar waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka Axmaarada madaxweynaha Siidaama ayaa waxa uu sheegay in ay garab taageen
yihiin deegaanka axmaarada waxa uuna taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha deegaanka axmaarada Agagno Tashagar oo garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey isaga iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintiisa gobolka Siidaamo ayaa 40 dibi waxa uu ugu deeqay ciidamada dagaalka ku jira ee la dagaalamaya xoogaga Tigray 40 dibi ayay sheegeen in ay ku garab taagan yihiin ciidamada dowladda isla markaasina in ay qashaan ama wax kale ay ku qabsadaan ay iyagu awgeed ugu keenaan wuxuuna sheegay in ay qasab tahay in Itoobiya la difaaco lagana hortago xoogaga Tigray intaasi haddii aynu daawadayaal uga gudubno wararka Itoobiya dhinaca Soomaaliya Soomaaliya sida aad warkeenii hore ku maqleyseen xiisad ayaa weli ka taagan iyada oo madaxda ugu sarreysa dalka oo kala ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo khilaaf ka dhex dhashay kadib markii arrinta gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax haddii nooshay Allah u naxariistay oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay maalmo ka hor sheegeen in gabadhaasi ay u gacan gashay Al-Shabaab ayna dileen ayna gabadha sida aynu ogna markii hore ay ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayna ahayd sargaal sare oo weliba xirfadla ah isla markaasina gacanta ku hayay dukumeentiga guud ee dalka gabadhaasi xaaladeeda ayaa meel xun maraysa waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah dhalinyaro laga afduubay magaalada Beledweyne oo ay haysteen dad kale ama dhalinyaro kale oo ku beel ahaa gabadha lala yahay inay wada hadal hawshooda ay ka socoto loona badinayo in laga soo deyn doono dhalinyaradaasi magaalada Muqdisho cabsi xoogan ayaa ka jirta sidaad warkeenii hore ku maqlay ciidamo badan ayaa lagu soo daadiyay magaalada wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliyana ciidamada koofiyad guduuda ee ilaalada madaxtooyada ayaa iyaguna ku wareegay kuwaasi oo aad u badan ayaana la geeyay waxaana jira shirar kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho beesha caalamka shir ayay leedahay welina ma aysan dhameysan waxaana la isku dayayaa in la dhameeyo khilaafkan intii uusan sii fogaanin dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu la kulmay taliyaha cusub ee u magacaabay hay'adda NISA ama hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu la kulmay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah ee uu magacaabay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe oo xalayto ku bedelay Fahad Yasiin Xaaji Daahir inkasta oo sida aynu ognahay arrintaasi uu madaxweyne farmaajo diiday kulankani oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in baaritaan rasmi ah oo degdeg ah ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo in hay'adda NISA ay wax ka ogtahay arrimaheeda hadday dhimatay iyo haddii ay nooshahay intaba ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay'adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ka siiyaan gudashada waajibaadkeeda maadaama oo horay ay u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horay loogu saaray kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan kulankani ayaa waxa uu imanayaa saacado un kadib markii ra'iisul wasaare Roble shaqo joojin uu ku sameeyay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir taasi oo uu ka hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday kulankani ayaa waxa uu muujinaya in Roble uu si buuxda u haysto taageerada taliyayaasha ciidamada ee saameynta leh taasi oo suurtagal ah in ay meesha ka saarto isku dayga madaxweyne Farmaajo ee xilku sii haynta Fahad Yasiin dhinaca kalena hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa fariin qiiro leh waxa ay u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qaalin Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu leeyahay gacanta hay'adda NISA ayaa waxa ay ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyay Fahad Yasiin hooyo qaali ayaa ugu horreyntii waxay u mahadcelisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay sheegtay in uu si weyn xil isaga saaray gabadheeda islamarkaasina ay ku faraxsan tahay tallaabada uu xilka uga qaaday Fahad Yasiin dhinaca kale hooyo qaali ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay uga digtay in uu ishortaago cadaaladda loo raadinayo gabadheeda waxayna sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu fiiriyo in gabadha maqan ee ayadu ay dhashay ay la mid tahay caruurtiisa gabadhiisa iyo wiilkiisa oo kale sidaasi darteed in uusan caqabad ku noqonin in ay cadaalad hesho gabadheeda waa nafsi waa uuna kugu wareegi karaa dhibta ay haysata berrito adiga ayay ku haysan kartaa inaan helo cadaalad oo hurdo aan helo oo nolosheydu ay caadi noqoto
wato madaxweynaha ishor taagan hadii aniga aad igu xad gudubto oo cadaaladda gabadhayda aad ku xad gudubto waxaad ku xad gudubtay cadaaladdii ummadda soomaaliyeed oo dhan haddaad miisato nafsina waa aad la kulmi doontaa in gabadhaydu ay cadaalad hesho madaxweynaha ishor taagan ee ogolow ayay u dirtay fariin ah hooyada dhashay gabadha lala yahay ee lagu magacaabo ikraan taaliil faarax warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay waxaynoo ballan hadduu allah idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh